مفهمت ولا بدك بحجر صوره بدن ووالدينتك كده ده سيبه هويه ده وكله مفهمت انا بدك صوره بدن كم جرى الحمد لله بخير بعد بدك اكو واحد ترى هذا حولها ها حولها يقع ها ويل كيغ هبل ها انت اساسي ها انا وحان لا يا دد بيورفولا غرغروح بدن يا مركا عشان كده فرح من جرى ايوه دي قلوا هيجل تمك بالخير ماذا حضرت ظهرك انا عندي ود يا عبدن وراني حوله هويده اي متر دارمتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان اصحابتنا كحر الجنرال قبل خير احمد جنرال وحان ليهي ان ملك ستوجتان وحان لينا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وانيق يا حاجي يوسف محمود محمود صحابرو يعني قبل خير احمد جنن كان نقدا ونسان واجنن كيف خير احمد الحمد لله يوسف ان ما نهر دسك وحو شغنا اني حين حنا سنت عادي يعني ان ضد بدنا كو سو دعيان الله حاجه كو عافيه الله هو اقبل يد ما شاء الله اول بو حيسك اد وحيرو اسك قد قدنا وحو اسك ادو جعجعو اسك هاي ان حنون كنا وافيين صوت الدم دافع لك هلا ان وحا لك هذا باب كون اتكلتو حسوسه لك هلا ان الحسوسه تدين لا حسوسه لا حسوسه تدعب في عيها طاح لي مركز حنوسه ويدو شفت هذا بوخو سيابا ارتو ضد حنوسه صح حنوسه نيد هذا بركا اد بو ما سنتي صاحب قيبه بدل كو حنا شانلك بالخير احمد علي انا اقو حنا يوسف محمد محمد يوسف حاي برو فضل عدي شانلك حسوسه سبسكرايب صار مو قالك لا غري وشير غري اصحابته هذا كلام مو قالك سي مو قالك ميل سر او غاړو وانا دي كم هاد علينا sida wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay ugu xidhan yihiin channel-kan iyo channel-kaygaba iyo guud ahaan channel-adaan ku leenahay barta YouTube haday noqoto Hyper iyo channel family official iyo sax Hyper official iyo Barkhaan Axmed Cali channel official way idinka mahadcelinaya saaxiibada qiimaha badan dadkii Soomaaliyeed ee committee-dooda aan akhriyay ee soo duceeyay waxa kuma santihiin ducada ay la soo wadaagteen in ilaahay misaan ka xasanaadka haydiin ku daro aamiin waan idinka mahadcelinaya alxamdulillaah rabbil caalamiin caafimaad qabaa imka oo wanaagsanahay yar jucuc iyo xanuun yar buuha een xanuun kuna hargab hargab ha aduu runtii hargab yaa la faanuun aad buuha runtii oo ay sheega yusuf markuu jirado aanu gariis la jiraa muuda kadaa bil khair billa aleek kadaa bil khair kadaa ila dad inde taas abada sheedan ma ka keenay sheedan ma ka keenay adiga ma adigu ma mo een qof kasta markuu xanuunsado qof darbi ah qof walba markuu xanuunsado waro darbi ah dadka dareemay maya xisidee daba horta xanuun waa xanuun isfo markaa xanuunsatid inta aan hadii hooyada hadda oo waa kala ka maqantaa dublan ak soo maqantaa zaida bahliyo waa qay sax sa dareemay een qofku wii iska maqanyahay waa aad u bahliyo baa wii isfo ku ka maqanyahay hooyadu waxa aan ognahay naxariista koowaad inay tahay adoon kala keen boqolka boqol aan hadii maal yar ku xanuunto aad adoo ooyneysid hadii wax yariisa xataa ka qaldan wax iska caadiya daani maalintii habeenkii oo xabaduhu dhaceen muqdisho hooyadii 6 saac wacay asa ana ooynaa oo cabtay xataa waa ka nixi ilaahay in xaalatay iyo cafiyo ooyada laakiin naxariis un baa ku ogaa ma aha ma hooyada inta ku soo dhacdo miska ooyada iska tiraayo aniga dhan maal xun ma dareensaa sabarta hooyadu een naxariisteedu aan ma bixirto wax adduunkan de naxariista hooyada naxariis la mid leh adduunka ma jirto sax aan hatta de aabuhu waa waalid laakin hooyadu way ka naxariis badantay boqolkiiba boqol boqolkiiba boqol leh ay ka naxariis badantay abuhu in yar oo sumu sumu hooyada baa laga yaabaa in qalbigeedu taqad isku bedelo aad iyo aad waliba dad baa xajira sawir badan waalidinta kadeeda siiba hooyada kale ma fahanta anoo dadka suurada badan kuma jiraan alxamdulillaah la khair baad dadka ka soo ayaa soo sugnay ya sugnay ma haqiqo haqiqo sugnay ani yaa waxa uu inaad waad waxa adoo adiga hoystay caabina wacaye iyadoo aan ma soo xasnahay inda khair hashtag iska naxa habala waxa ka dhacaysa dal jirka dahsoon ما هو اسك عادي ده فيصير حصلنا ما هين وحي دعاي وحو اهي وح قلبي حنون اه مدافيع دعيس دمشاحات كده مساك الله بالخير اشتاك اسكنار ابو وادي مكرا مو قد ارتع عدك قد بس على برسو حب مكان دمت وحا ربا ما اني دادو يودا الحل ده ساعة يساو علي ما هي كتورت ما هي كتورت خوف من هذا كيحلق دمانا يحلق نوالانا ايو الهي لا موق لكن وانا دردار لكن وانا دردار ما يا ما دردار انك اللي انت كلو جوجل دردار انك تاي دات كلو جوجل كلو جوجل ما انا اسكلو جوين ما اوجه بخير يا ريشو سلام با وحلي بري واحد ترتي مركي حنوسته بيرو جتي ان هل هو تالكي ودي بيسال مريا هدردار هلا يقولوا
مركاسا والله يبدا ها بس لي هذا هي محان كا قرنا مركاسا الا هو مش ودنبيسي واحد ترى هذا ان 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 حولها ها حولها ايغا ها ان ويل كيغي هبل ها بنت اساسي ها هذا حلنا هذا حلنا ها انت اسق على يمكن انا ونوله انت اكل سو دخل ها اسل دخل ها اسلانت ويرا عاف ما ترى ما له قديم هاني اسل عاف ما ده هذه لا الا اسكنت ما شاي ما يمكن كسا ويل كي يرا هو مخوله هيس ها مركز ترى ده هو ما خوله خولها كو جيره ها حدنا ما عندنا بحنا سطح سيدي وقف سكير وايل دي تشوع عدو هذيك جيت تستدي يوم لينيتي قلت لهم انا سلام خدمانس كاسه لي هذا هذا هو ني شيغي وويل كان كو جعلين هذا هو ني شيغي خولها انت ويل كا ساله وخي كلا هلو دخلو عيالك يعني وان له ترى هوش انا الهه ما دمت تسلم وتسلم انت ها مالك دبا ويلكي mid adeerkiisoo mucjisaa tiray wuxuu ku inay fiiri in horta hooyada dhawan ma isku dhig maalin walba dardaaranka kaantiga dadku jitaa walaalahaan ku nace islaanta wiilki baan cusay dadkii sax xoolaha la faqo la arba ha xooliibu islaanta intii arbaab jirto dhan oo subax xilli salaad hore buu ka haystay sax imi ka bil khayr madax dardaaranka أنا حاله هاي ذي متر دارمته. نهار تخير خير الله كديكو. إيه. أنت سكفت من بهيت. إيه. الخير. هذا أنا واندر دارم الله كم حكود دارم معناها هذا أنا على بنتو أبو أنا جريد ومجعني. ما أنت غف. وقع بصلا. الخير هديدة كلامه كور. هديدة كلامه كور مع الهبلاد مالس. إلهي نحريستي سوينه. إلهي نحريستي سوينتي. هديب اللي قولنا بالخير واحد ما ليس سنة كور كنت عليها. أختي إلهي هنأكل ليريو. oo calaashan maalmo badan ina kala dambeeyno umada dhan qof kastoo jacsha in hal mar ilaa go'o waa mushkil musiba kalate laakiin geerada dhamaantay weyn oo sugeysa waxaan aan hubno ilaa qof kastoo dhintana aan xariisto inta caafimaad qabto inta xanuunsanada caafiyo inta caafimaad qabtana caafimaadka la hoosiyaa caafimaadkana kuwan alla ku xasuusana alla naga dhigade amiin caafimaad tir badan oo aad xusuus ay isku jira faa'iido ma lahan faa'iido ma keenay marka in useful janaladeen ayaan taan waa kama qaneen aan ha dadkeen waan joognay oran dadkeen yar update gareeyno bil khair waa sax een horta waa maasiin dadkeen ugu xidhani oo dad runtii aad u qiimo badan janalada runtii riwaada idin ka socday si taxana oo aan idinku soo galin jirnay horta mar walba waxaan jecelahay inaannu idin qancinno idinka maadaama idinku ugu xidhantiin la daawataan la support gareeyaan runtii muuqaaladeeda dadkan fiiskeelina waa idinka aad boqol anaga waxaan jecelaynaa wax qiimo badan oo wanaagsan idin soo baxayno anii waxaan leeyahay dad oo very fantastic maal dhaha very fantastic iska daa anigu waxaan leeyahay dawil dad ah allah wadada wil ma hana wil baati asha allah ma wil wil dad aad wanaagsan wey anii waxaan leeyahay dad beautiful ah qurux badan yaa marka jaranka dad fool xun ma jiraan ايوه دي قلبها يجي ده ما بيوتيفول بس كده كور ابا امانه انا متيم حي برا برا كده فول فول ما يا انا في امانه انت دي ماشي نعاود نو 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 انا هاي والله شنو كان قالوا داوود والله والله دي قلبها يجي لي جنن كيغن هدي داوودان وخا لالي وخي جنن كتيم حي برا هلكا سات كوم تيغو سو قريشان سو قرا انا جبت كي اون معايا انا خير دي قلبها كل شرتا دك يجوغو بيوتيفول واي وادد فرف يا مركا دد فول فول حنين جوا والله خير يعني انجلش كبرت هو عرفتي بيوتيفول هي فرف فانتاستيك فرف فانتاستيك اوكي رانتي مركا صاحبه قيمها بدن رانتي جلاده وحنا رانا دب ابديت كرينا ان شاء الله هدي الله ودليدمو روايده سيدي تحناي هرو ود كسودين لي كسودان اي نورتو روايده معناها دد كو يكلم مشغولين دد كو والا كان سنادي ان حياتي ادتك ادويا اسكو كانت ايغانا دنا والا كلام مشغوله الا غري ما ودا دغينو هل ميل مكو ودا نولين ادي حتى ادت غري كو ودا نولا كلا فوفايو ارنا دنا يا هولا كلا يارن دنتو كلا فوغينيسا روادي ان ودا جيل جيرنا صحابتني ان حتى ان تيم كو ودا هين قف كسته بدن دن اون با لا عيرتي marka sidaas darteed uun bay noo kala joogsadeen ma faahfaahsantiin een sidaas asay tahayna waxaan jecelnahay mar walba inaan asxaabteena aan qancino ruwaayada ay ku qancaanaan siinada dadka dad badan ay isfuu waxay weydiinayaan ruwaayadii rebaadiyaha ah aa gurigi deecna dib u kaagay aad iyo idan waa niida mistreena insha Allah waxaan dadka dhamaystreena halkii joogtay baar meel aan ka soo qaadno way madama gabadha anaga mashquulshay waxay ahayd xogaa family ah runtii ha anaga mashquulshay laakiin insha Allah iyadana
riwaadaas iyadoo halkeedii kasii socotaa. Tii kale to aan xeetay in riwaadeeda aniga ii socota jinalkii ka socoto qofka hal baarti ka dhimanayo. Hal baarti ka dhimanayo. Baartigaas noo maasha Allah iyadoo dhameystirayna si aad ogaataan halkay riwaadu ku dubeysay. Riwaadaha kale iyo shortiyada hadda aan idin la wadaagno waxaan ugu talagalay si aydan runtii idinkuna u caajisin. Positionkii iyo runtii ku xisaabtankii riwaayadihii iyo muqaalada aan idin soo gelinayna aanan meesha uga bixinin baanu hadba waxaan idin soo gelinaa shortiyo aad runtii ku siisu ka dhigataan aad ku siisu taan muqaaladayada marka insha Allahu biidnillaahi alkariim halkii bay kasii socon doonaan haddii Allaah wadal raalli ka noqdo idinkuna waa ku mahadsantii la joogitaankiina hawsha kala kiciya meel wanaagsan bay xaaladda hadda ay gebi ahaan inagoo dhan noo wada maraysaa soma aan joogro waxaan waxaan rajaynayaa inuu joogo wanaagsan ku sii socdo dee joogo wanaagsan insha Allah ilaahay ilmo in adinkana waxaan rajaynaynaa caafimaad iyo bashbash dee asxaabta waxaan maana hinde maana khasab saxaabteen bashbash hadayna dadku isna caafimaad qabna ilaa anaga xataa waxaan daawanay ma aha aad yaad ma iga caafimaad horta u rajaynaa dadka meel walba Soomaali joogto guul baan u rajaynaynaa dadka Soomaalida guuleystaan insha Allahu anaguna inaan guuleysano aad yaad waa ku mahadsantiin garab istaagiina waa idin ka mahadcelinaynaa dad sharaf loo qiimo badan oo Soomaaliyeed baa tihiin runtii weliba qoys ahaan aad bay dadka Soomaalida noo ammaanan bil khayr waa idin ka mahadcelinaynaa waa rajaynaynaa inaan dadaalkaas aan halkaa ka sii wadno oo aanan runtii noqonin dad ammaantii la ammaanay waxaa jirto in xaalada qotada xumaantii wanaagaba ilaah baa abuuray dee in waa adduunkiina waa labalabe labalaba sama aha in ma rajaynayno anaga inaan xumaan ilaahay naga haayo ilaahna xumaanta ka maagalnay in ma rajaynayno wixii qadar hoo yimaadana dee qadartiina lama baalmari kare qofina ku dhaleeceymeeno anagana qofina nagu dhaleeceysa ma rabno wax kasta waxaan rajaynaynaa sidan ugu wanaagsan anagu qalbiyadeena jecel yihiin dadkuna inala jecel yihiin inaan ugu dhamaadaan aad aa u mahadsantihiin asxaabteena jenalka naga daawanaysaana waa bilkhayr axmed jenal halkaas nagala socda waxaan ileynaa ani xaajiyo isku duban asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.